daawadayaasheenna dunida ciyaaraha tube assalaamu calaykum kuna soo dhowaada muuqaal cusub muuqaal ahaan waa nin gaaban laakiin waa mid caqli badan oo mawhibad leh waa nin dhagar badan bandhiggiisii uu kaga hortagay naadiga real madrid ayaa kaaga daliilay wiilkan weli uu yahay saaxir kubadeed muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa nolosha gaarka ee marco verratti cishqigiisa yuventus sida uu ictiraafay inuu yahay gabar magaceedana la yidhaahdo marta maxaa loogu naanaysay jovito muxuu ku diiday ku birista naadiga real madrid sideese dagaal uga dhexulciyay naadiyada baris saint germain iyo barcelona inta iyo ka badan waxaanu wada jir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna dunida ciyaaraha tube fadlan nala daawo muuqaalkan waxa uu ku dhashay marco verratti 5-tii bishii noofembar 1992 magaalada beskar ee waddanka talyaaniga waxa uu nasabsadaa qoys dabaqadiisu meel dhexaad ahayd hooyadii waa lidi garimoles waxay ahayd guri joogto waalidkiina waa fabrizio verratti waxa uu kubadda cagta u ciyaaray qaar ka mid a kooxaha hoose laakiin kuma guulaysan inuu gaaro meel halkaasi ka sarraysa waxa uu go'aansaday inuu iska casilo islamarkaana uu ka shaqeeyo faryaamada wakhtiganna waa mid ka mid a ragga ugu caansan alaabada guryaha waddanka talyaaniga sababo caawinta maaliyadeed ee canugiisa kadib caannimadii uu gaaray wuxuu leeyahay verratti walaal ka weyn oo lagu magacaabo stefano si la mid a waalidkii waxa uu ciyaaray kubadda cagta laakiin waxa uu ku fashilmay horumar inuu ka sameeyo waayihiisa si uu ugu jihaysto dhinaca beeraha islamarkaana waxa uu gaaray heer aad u sarreeya sababo garab istaaga walaalkii xaqiiqadu waxay tahay qaabciyaareedka liita iyo horumar la'aanta aabbaha iyo walaalka kubad ahaan waxay ku riixday inay ku dhiirageliyaan ciyaarista kubadda cagta wiilkooda gaar ahaan verratti oo lahaa mawhibad kubadeed oo weyn oo keeni karaysa inuu ku guulaysto soo xaragelinta wixii iyaga dhaafay yaraantiisa marco verratti wuxuu cishqi daran u hayay naadiga yuventus iyo haliyigoodii dalbiero marba haddii uu ku riyooday xirashada maaliyadda sayidatilcajuus 8-jirkiisii ayuu ku bilaabay cowska cagaaran waxaana uu ku biray naadi maxalli ahayd oo lagu magacaabay manupilli sannadkii 2000 halkaasi ayuu ku qaatay 6 sano muuqaal wanaagsan si ay u go'aansato naadiga beskar inay la wareegaan 2006 isagoo jira 14 sano wakhtigaasi wuxuu verratti u arkayay inay tahay tallaabo wanaagsan oo soo dhowaynaysa riyadiisa u ciyaarista sayidatilcajuus wuxuu isaga dambeeyey daayarada naadiga ka hor intaan lagu soo darin kooxda koowaad sannadkii 2008 halkaasi wuxuu ku muujiyey bandhig wanaagsan muddo 4 xilliyaareed uu isagu u ciyaaraya kooxda waxa uu ka caawiyey kooxda koowaad inay u soo dallacdo xilliyaareedkiisii ugu dambeeyey seri-eeda kadib markii uu soo bandhigay bandhigina daraan darle wakhti uu sugayay inay soo farageliso naadiga yuventus si ay u afduubato lacibka waxaa soo muuqatay baris saint germain waanay ku guulaysatay qaadashadiisa ama caalami ahaan waxa uu matalay xulalka daayarada talyaaniga waxaana uu ciyaaraya xulka koowaad laga soo bilaabo sannadkii 2010 ilaa laga soo gaaro maanta 2022-8-4 kulan oo caalami ah xidigan talyaaniga dhammaan waayihiisu wuxuu ku guulaystay 8-20 koob 7-20 ka mida waa baris saint germain waaqica 7 jeer horyaalka faransiiska koobka faransa 6 jeer 6 ka mid a lii kaabka lagu daray koobka suuberka maxalliga 8 jeer halka uu ku guulaystay koobka yurihii ugu dambeeyey ula qaaday xulka azuuri italiya marka laga hadlayo shaqsi ahaan waxa uu helay dhowr abaalmarin oo qaaliya waxa ugu muhiimsanayd laacibka ugu fiican horyaalka heerka 2aad sannadkii 2010 bartamaha biskara abaalmarinta laacibka ugu fiican ee da'da yar ee faransiiska 2014 iyo kuwo kale verratti waxa uu xiriir jacayl la sameeyey gabadha talyaaniga ee lagu magacaabo lola zazara waxay isbarteen wakhtigoodii yaraanta waxay degganayd meel u dhow guriga marco verratti waxa wakhtigu socdaba waxay labadan galeen xiriir jacayl oo qaraamiya waana waxay ugu yeertay nanesta jovito waa kelmad talyaani oo ka turjumaysa buumihii yaraa waa nooc ka mid a bisadaha laga helo qaybo ka mid a waddamada maraykanka iyo kanada waxaana xajmi ahaan ay u dhowdahay xayawaanada libaaxa shabeelka si la mid a harmacadka marco iyo lora waxay isu dhaleen canugoodii tomiyaso sannadkii 2014 kadibna canugoodii labaad andre 2016 ka hor inta aysan kala tegin sannadkii 2019
mana sugin waqti dheer ilaa uu galay cilaaqad kale waana gabadha fashion ka sameysa ee Faransiiska u dhalatay lagu magacaabo Jessica Eddy waxaana uu guursaday xilliyareedkii hore sidaan u sheegnay Ferrati wuxuu ku riyoonayo uu taageero u hayo Juventus intii uu faraha noogayay waxaana uu ku riyoon jiray xirashada maaliyadda Sayidatul Cajuz Juventus maalin ka mid ah waayihiisa ciyaareed waana wixii uu ku dhawaaday inuu xaqiijiyo sanadkii 2012 kadib markii wacdare uu la sameeyey naadiga Pescara islamarkaana uu ku hoggaamiyo u soo bixida Calcio waxaa la sheegay naadiga Bianconeri isku daday la soo wareegida lacibkan islamarkaana 10 milyan ay u soo bandhigtay si loo dhammaystiro heshiiska lacibka Pescara waxay ku dalbatay in ka badan lacagtaasi waana ay diiday kabiirada magaalada Torino si u soo farageliso Saint Germain kulana wareegto 12 milyan oo euro xilliyareedkii 2017-kii Barcelona waxay doonatay inay la wareegto laacibka Marco Verratti laakiin Paris Saint-Germain ayaa diiday xitaa inay kala hadlaan laacibka waxaana ay sheegeen laacibkan Talyaaniga inuusan xitaa wadahadalka furnayn laakiin naadiga Catalanku waxay isku dayeen keenida laacibkan Camp Nou dariiqad kasta ay u maraanba waxaana mar kale xiriir ay la sameeyeen wakiilka laacibka oo si daran ugu furnaa Barcelona iyo Verratti in la geeyo Camp Nou halkan waalideed ayaa qaraxday Paris laacibku waxay ku qasbeen inuu ceyriyo wakiilkiisa waxaana ay ka dalbatay inuu iska hilmaamo fikradda bixitaanka si uu uga dhexulco dagaal la fajibisa oo labada naadiya waxay ku bilaabatay PSG inay burburiso heshiiskii Neymar Junior lagu daray iskudaygii afduubka ah ee Dambele iskudaygii afgambi ee Dion Barcelona ayaa intaa kadib isku dayday inay soo celiso Neymar Junior laakiin Nasir Al-Khalifi ayaa waxa uu aakhirkii go'aansaday inuu ku dhufto dharbaaxadii ugu weyneed iyo soo qaadashadii Javi Simeones kadibna ku qancinta Lionel Messi inuu ku biro PSG markii ay fashilmeen wadahadalladii cusboonaysiinta heshiiskiisa Barca Verratti waxa uu cushqi daran u hayaa inuu ku daabaco jirkiisa shaabadaha waxaa sawirada ka arki kartaa in jirkiisa ay ka buuxaan shaabado mid ka mid a waxa uu xambaarsan yahay magaca cunugiisa lagu daray dushiisa waana gacan casaana iyo kuwo kale muqaabilkeeda Verratti waxa uu ku caanbaxay nolosha tamashleynta isagoo ku waalan cabidda sigaarka iyo dhafarka habeenkii iyo howlihiisa waana waxa ku riixay dadka intooda badan inay ku dhaleeceeyaan qaab ciyaareedkiisa xujo ahaan asluubtiisa nololeed inay tahay mid aan fiicnayn iyo inay keenayso dhaawacyo waana wixii uu ka jawaabay laacibka isagoo ku qowlaya annaga waxaan nahay professional laakiin haddana waxaan nahay bini aadam waxaan u baahannahay raaxo iyo fasax maxaa ka galay dhafarka dhaawacyada waa in lagula xisaabtamaa bandhigayga garoonka tusaale jug weyn ayaa iga gaartay anqowga miyay sabab u tahay nolosheeda bannaanka garoonka awooddiisa laacibkan cajiibka waxay ku riixday dad badan inay ku ammaanaan tayadaasi waxaana ugu horreeya isbaanishka Pep Guardiola isagoo leh aad baan u jecelahay Verratti isagu waa laacib ka soocan kuwa kale waan garanayaa shaqsiyaddiisa waxa uu leeyahay wax kuu suurtagelinaya inaad ku tiirsanaatid dhisidda kubadda mar walba waana garanayaa sida uu u abuuro fursadaha iyo masaaxooyinka ugu fiican ama saaxiibkiisa Neymar Junior waxa uu ka yiri kadib wacdaradii uu wiilkan ka sameeyey kulankii Real Madrid waan ogaa Verratti inuu yahay laacib cajiiba laakiin uma filaynin sidan cajiib inuu yahay isagu waa cabqari waana mid ka mid a kuwa ugu fiican qadka dhexeeyaan la ciyaaray si la mid a Xavi Iniesta ama Messi waxa uu ka leeyahay Verratti waxa uu muujiyey inuu yahay mid muuqda iyo mid naadira waa mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka booskooda Barcelona ayaa doonaysa laakiin cagsigeeda ayaa dhacday aniga ayaa ugu yimid Paris Saint-Germain sanadkii 2015-kii laacibka wuxuu hadaf u ahaa naadiga Real Madrid taasoo isku dayaysa inay la wareegto wiilkan laakiin waxay la kulantay diidmada Paris Saint-Germain si ay u soo noqoto mar kale 2016-kii markan Verratti nafsadiisa ayaa diidmo kaga jawaabay dalabkii naadiga Malaki waxa uu ka yidhi waa arrin soo jiidasho leh inay ku dalbato naadi weyn sida Real Madrid laakiin waxaan go'aansaday inaan sii joogo PSG si aan ugu guuleysto koobka UEFA Champions League waan ka sii ciyaari doonaa halkan ilaa iyo aan awoodi waayo inaan ciyaaro weliba ay diido naadiga waqtigan ma aha ilbiriqsiga munaasabka ku ah bixitaanka waxaan dareemayaa inaan qayb ka ahay qoyskan iyo mashruucan weyn sanadkii 2015-kii waxaa hadalayn badan ka dhalatay warar laga qoray Marco iyadoo laga soo xiganayo majalada France Football waana in Marco uu ictiraafay inuu yahay dumar balse uusan ahayn rag magaceedana la yidhaahdo Marta sida ay dad badan og yihiin waxay sheegtay in majalada taasi uu sameeyey si uu muujiyo awooddiisa iyo tayadiisa jiraaneed mareegta waxaa lagu qoray
in warkan laga soo xigtay afka Verratti isagoo leh waa wax adag inaad ku qarisid sirtan waqti dheer bay'ad rag oo kubadda cagta ma doonayo qofna in si la yaab leh u ii fiiriyo madaxa in la xiirto iyo meegab la'aan waa wax aad u adag waana arrin xanuun badan in gabadha ay weedo gabadhnimadeeda umuurtu maaha mid sahlan xogta mareegta laga soo xigtay waxaa sidoo kale lagu sheegay in PSG ay ku garab istaagtay laacibkan qadiyadiisa sidoo kale waxaa laga soo xigtay hadal Zlatan Ibrahimovic kaasoo uu ku leeyahay laga yaabay annagu inaysan lama filaan nagu ahayn tan iyo ku soo biiristiisii Paris Saint Germain Marco ma nagula qubaysan qolka labiska waxaana sidoo kale ka soo baxayay waxyaabo yaab leh si kastay ahaataba laga yaabay Marco uu noqdo gabadhii ugu horreysay ee loo sharaxo ku guulaysiga kubadda dahabka hubaal qaar badan oo idinka mid ah way maqleen waqtiyadaasi akhbaartan si xoogan ayay wararkan ugu faafeen caalamka laakiin markii dambe waxaa la caddeeyay isla markaana la sheegay inay ahaayeen kuwa aan waxba ka jirin markii dambena xog kale ayaa ka soo baxday iyadoo lagu sheegay inay ahayd kaftan iyo sheeko ciyaar laga sameeyey oo laacibkan ku saabsan laakiin waxay ku sigatay in la rumaysto sida soomaalidaba ay u tiraahdo been fakatay runi ma gaarto magacaygu waa Cabdiqaadir Qayska.